قدوميها قبل كبري بوتلان ايا وحا وشيغي ان دد اللعاق اي كوقاتان بربرينتا بوتلان سيدا وشيغي يوسف عبدشراء ايا واربحين امورتا سيكو سابسان اينو هيا عبد الزمد يوسف أبوان قدوميها قبل كبري أيا شيغي إن دل عقنا بغول دولار أو عيرهان الله سيو أي سكود دي يعني نيكا غيب غاتان بربورين تلقوها يبنت لان سيدا أو شيغي وحسي إن رقنا لنيرا أو جوغا قارد يروب أي لعقو غاتان سيدي وافلقا دين لهايين مدح دا بنت لان حسي أشي هذا الكاسي أو سنوحيو ديمين داد كرير بو ساسو أو رنتي عدد والالا أو سكود دوبان أو أدبريها نمغلي سين وحيابها ميديا دلقا شيغي يو ويلال يروب جوغو او بغول بغول دورار يلاو بغول دورار ميلا حال لوغا درو لوغا حاولو هذا اللاد اي كو حال ليان يهي سنبالي دين شيغ وحاوو اي عير بي قاتان حوغا با او صور نعضا ايال كو دورو ما هيان ميلا سي تيفيه دي فرنيانو مداح دي بنتلان بي افلقا ديني مداح لا افلقا ديو دي وحي ليه دا هاي واقران كريسان انا قد باتون او ما هيسو افلقا دو لكن أنا وتران ودي من أنا عيدان وتاعنا هاي بور كان وتاعنا هاي إنت أنا كراستان كفرنا أنا waxaanu ka shaqeyn doonaa inaanu gaarsiino dadka waxa ay tabanayaan inaanu gaarsiino inaanu dhibta ka saaro taasaan u halgameynaa laakiin kuwa meelaha ka qeylinaya waxaan leenahay adeer yaal meelina ka soo qeyliya qeyladu hayd ka dhamaato Puntland sidaan hore u sheegnay horumar bay u baahan tahay boosaas horumar bay u baahan tahay waana gaareysa maantana waa aragtaan koronaha maartay xogaa dhibta inuu ku keeno inaa kiye maahe maanta waynu duuli lahayn runtaan idin sheegay airborki baa soo dhow dekedii hawsheedii insha allahu meel fiican bay maraysaa madaxweynaha iyo dowladdu hawlgal fiican baa laga sameeyey waxa la qiyaasay in hawsheedu soo dhamaan doonto dagaal badan baa laga galay korontadii waa aragtaan mashaariic kale oo farbadana way soo socotaa biyihii oo aanu maalood booqanay 25 million baa ku baxay euro waay maaha dollar baa ku baxay way soo socdaan sanad iyo 8 bilood bay qaadan doontaa mar dhowna insha allahu boosaas ay soo gaari doonaan waxaana laga cabi doonaa biyo macaan hadduu allaydmo sidoo kale haddee kuwa horumarka la dirira indhahoodu wax ma arkaan xoolihii baa la furay waa la socotaan sida ugaas ku sheegayo kuweyt baxrayn imaaraadka sacuudiga meel walba waa inoo furan yihiin xooleena maanta kadib oo sood ka dhoofaya kuwa horumarka la dagaalama indhahoodu horumarka ma arkaan waa la socotaa laamiga waxa ka socda waad aragteen waxa weeye lacagta ku baxday iyo qiimaha ku baxay waa la socotaan laamigii oo soo socda oo dhulkii burbursanaa 30 sana laamiga la cunay intii laga cuni lahaa waa laga soo cunay laakiin waa dawladdu u horeysay oo laami saadha oo maanta dariiqii soo socdo birishadii laga shaqeynayo insha allahu 3 bilood 2 bilood gudahoodna laamigeenni oo sidiisiina ku soo noqda ayaa rajaynayna haddu hadlay hadalkan gudoomiyaha wuxuu ka sheegay xilli maanta magaalada Boosaaso laga dhagax dhigay mashruuc ay dawladda Imaaraadka Carabta ka caawinaysa Puntland kaas oo lagu dhameystiri doono muddo sanad ka yar balse waxa uu hadalkiisa ku soo beegmayaa xilli uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Puntland dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Yuusuf Cabdishiraq wararka RTN Nairobi wasaaradda